gobolka awdal wuxuu caan ku yahay oo ummaduba ay u timaada cid walo oo Soomaaliland u dhalatay qaar aan u dhalanina horena ay uga aflixeen haddana niyada ku hayaan waa aqoonta waa hoyga aqoomeed runtii aqoontuna qaylo kuma dhalato qaylada iyo aqoontu isma qaadi karaan ninku hadduu aqoon leeyahay wuxuu wax ku bedelaa qalin wuxuu wax ku curiyaa qalin wuxuu ku gudbiyaa codkiisa qalin hase yeeshee laba isku qaadi kar maysaano haddaa damacdaan inaad burkii burcana qaadataan qalinkana haysataan labadaa isku qaadi kar maysaan marka waxaan jecelahay bal idinka laftigiinu inaad cabirtaan oo labada keebaa roon keebaase horumar ku jira qoladii hore burka maxay ku faa'iiday idinku se qalinkii maxaad ku faa'iideen bal inay su'aashaasi runtiina badan ee aqoon-yahanka ah ee gobolkan u dhashay maskaxdiinu celceliso runtii qofku inuu dareenkiisa cabiraa maaha wax la diidayo laakiin waxa ay Soomaalidu tiraahdaa laba ayaa isle nabad iyo caano baa isle colaad iyo abaar baa isle gobolka awdal markii aan ka soo baxay magaalada madaxda Hargeysa iyo intaan rays gudihiisa soo galayay kal xaleeda iyo kob cagaaran iyo barbeeran iyo qof buugsita iyo badhaadhan dhexmaray ilaahay baa mahad iska leh subhanahu wa ta'ala waxaan se idin sheegayaa runtii idin cadeynaya haddii ay raqle noqoto bahashiyo qof walba suxul duub galo cidina wax beeri mayso biyuhuna way gurayaan oo waa la isla jiidayaa buugtana waa la tuurayaa badhaaruhuna muuqan maayo waxaan idin dardaarayaa inaydan noqonin kuwa nimcada ay haystaan iska daadiya oo waxaanay garanaynin u daadiya waayo maamaha baa tiraahda midho gunti ku jira midho geed saaran looma qubo hadhow inay ka dari iyo inay ka rayn qofku ma garan karo laakiin wuxuu garan karaa maanta lacagtii qadada miyaad haysataa mise way ka maqan tooshaxaad badaydayda labadaa qof walba wuu kala garan karayaa maqalkiisa wuu og yahay waxaan bulshadayda qiimaha iyo qaayaha badan ee quruxda iyo sharaftu ka muuqato aan ku dardaarayaa inaynu horeynu u soconaaye geediga hore u sii rarno aynuna ka dayno dib u socodka oo aynan dib u noqon biidmillaahi raxmaan